ninka sheegay xaaskiisa inuu furay mar mar labaadna furay mar saddexaadna furay iyadoo uur leh saddexda dalqadood bay dhacayaan. Waayo gabadhu markay ku jirto ciddo haddii mar labaad la furo wuu haleelayaa dalaaq, mar saddexaad haddii la furana wuu ka daba tegayaa. Kol haddii dalaaqu aanu mar kale ahayn ee uu kala googo-an yahay, gabadh la furay oo ciddo tirsanaysa dalqadu ma ku dhacaysaa? Haway ku dhacaysaa, oo waxay leedahay xukunkii orid oo kale. Markaa way kaa dhammaadeen bay ka dhigantay saddexdaa dalqadoodba. Gabadhaa sheegaysa inay iyada iyo ninku ismeher xadeen, meerkaa la xaday ma jiro, laakiin haddana marka aad doonayso inaad nin kala guursato ama ka madax bannaanaato, laabudda min waraqati tafriiq, warqad idin kala kaxaysa waa inay jirto, ama isagu kuu qoro ama qaadigu kuu qoro. Laakiin iskama guursan karaysid ilaa waxaan marka horeba guur baad u aaminsanayd, waana ku wada socoteen. Meher waad ku yeelanaysaa haddii uu wax kuu magacaabay ama galma jirto.